dawladda Soomaaliland ayaa markii ugu horreysay waxay maxkamad geynaysaa kiiskeega ah inay kala tagaan dawladda Soomaaliya. Maxkamadda adduunka ayay arrintaasi u gudbinaysaa. Sidoo kale maxay diyaarsatay Soomaaliland ee ku saabsan arrintaasi? Looyarada, qalabka, waxyaabaha ay Soomaaliland ku doonayso iyo garteeda intay akhrisatay ay ku guuleysan doonto falanqeyn idinka hayaa. Sidoo kale tartanka kursiga gudoomiyaha midowga Afrika ee ay ku tartamayaan Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan iyo Raali Odinga waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya. Yaa Soomaaliland u roon? Sidee buu Raali Odinga oo Kenyaani uga fiican yahay Soomaaliland marka la eego gabadha asal ahaan kasoo jeeda Hargeysa, ku dhalatay, ku barbaartay, kuba dhashay Soomaaliland ee haddana maanta ku ah cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliland? arrintaas iyo sida taageerada weyn ee uu haysto Raali Odinga la filayana inuu Foosiye boodka ku qaso. Iyadana waan idiin falanqeynayaa marka hore barnaamijka Sheer Gare meel fog gaadhsii kuna soo biir kanaalkeena Dagaal TV, sidoo kale ku soo biir baraheena bulsho ee Twitterka, Facebook iyo barteena TikTok. Aan ku bilaabay ee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya iyo Raali Odinga iyo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan qabiile oo Soomaaliya u tartamaysa ayaa kursigaasi gudoomiyaha midowga Afrika u tartami doona February 2025 iyadoo mudaxileedkeedu noqon doono sanadka 2025 ilaa 2028. Hadda waxaa haya Muuse Faki oo kasoo jeeda dalka Chad. Waxaa doorkan la yidhi waa in Bariga Afrika, weliba Geeska Afrika, uu doorkan tartama. Haddaba Raali Odinga ayay Kenya markiiba soo sharaxday oo yidhaahday ninkan ayaa inaga soconaya. Soomaaliyana ayaa iyadna waxay soo sharaxday ra-iisul wasaare ku xigeenkii hore ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ahayd wasiirkii arrimaha dibadda, gabadhii abwaankii weynaa ee uu dhalay Allahu naxariistay Yuusuf Xaaji Aadan qabiile Foosiye, oo ahayd aasaasihii dib u bilowday jaamacadda Hargeysa. Ugu dambeynna mar ay urur laga reebay ka cadhootay ka degtay dowladda Soomaaliya ilaa iyo iminkana la joogta. Haddaba yaa kala taagan? Isla markii ay CV-yadooda soo gudbiyeen Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan waxaa taageeray dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ilaa hadda inta la hayo. Haddaba Raali Odinga isla markiiba waxaa taageeray dowladaha ku yaala bariga iyo bartamaha Afrika sida Tanzania, Uganda, Rwanda, Ethiopia, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Burundi iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, iyo weliba madaxweynihii hore dalka Tanzania oo isna la filayay in uu ka qayb galo oo murashixiinta ka qayb galo ayaa arrintaasi ka tanaasulay. Waxaanu si toosa u taageeray Raali Odinga. Haddaba cilifka bariga Afrika iyaguna waxaa taageeray dalalka ugu waaweyn qaaradda Afrika sida Nigeria, South Africa, Ghana, Algeria iyo Tunisia. Sidoo oo kale dowladda Soomaaliya lafteeda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inaanu daacadba ka ahayn arrintaasi Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan. Haddaba haddii aan u daandego, waa maxay ujeedka iyo faa'iidada ugu jirta Soomaaliya iyo Soomaaliland oo hadda ishaya? Dalka 55-aad ee noqon doona qaaradda Afrika ayaa la filay doonaa in uu xukumi doono 55-kaasi dowladood ninka la yiraahdo Raali Odinga, maadaama oo taageeradiisu ay iminka ka badan tahay 100 taageerada Foosiye. Haddaba maxay tahay ujeedkan? Soomaaliya, Foosiye dee waa gabadh reer Soomaaliya, hadda waxay ku shaqeysaa afkaarta Soomaaliya, wax laga yaaba Soomaaliland ee biij ka saarta sida doonta ahaatay. Raali Odinga 2020-kii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi wafdi uu hogaaminayo xubno mucaaridka, dad badan buu isugu yeeray, qadow u sameeyey, xaflad weyn buu u qabtay, halkaasi uu ka taageeray kana bareeray qatiyadda Soomaaliland. Sidoo kale iminka Kenya waa xubin u fadhida midowga Afrika. Haddaba Raali Odinga ilaa iyo iminka wuxuu mar walba taageeraa sida Soomaaliland ay u heli lahayd ictiraaf.
dowladda Kenya wuxuu ku cadaadiyaa ama mar walba u sheegaa in Somaliland ka mudan tahay in lala dhaqmo halka Kenya ee Soomaaliya aan kala dhaqmanno. Sidoo kale Somaliland wuxuu u doodaa inay tahay dal madax bannaan. Haddaba haddii uu noqdo guddoomiyaha midowga Afrika, wuxuu noqon doonaa dadka qadiyadda Somaliland ka badheera. Sidoo kale midowga Afrika wuxuu murankii Somaliland iyo Somali Ethiopia ee kasoo bilaabmay barnaamijkii MOU-ga waxay u magacaabeen midowga Afrika raisul madaxweynihii hore dalka Nigeria Obasanjo. Obasanjo waa nin isna taag wuxuu soo qabtay kursigan laakiin waa nin taageera qadiyadda Somaliland. Tusaale, mar waxa jirtay oo hargeysa yimid Somaliland wuxuu kula taliyay in ay arrintooda geeyaan maxkamad caalamiya maadaama ay ka duwan tahay sida kiiskii South Sudan iyo Sudan oo kale markii ay kala go'ayeen oo ahayd dal isagu isku jira. Tusaale ahaan, Ethiopia oo uu ka go'ayo Tigreega ama dowlad deegaanka Soomaaliya oo kale. Taasi laakiin ay ka fiican tahay idinku maadaama aad ahaydeen dowlad Soomaaliland la yiraahdo oo xornimadeedii uun tuurtay waad ka doodihiin kiiskii uu ka doodayay. Haddaba markaynu intaa kaga nimaadno, dowladda Soomaaliland baa hadda talooyinka qaadatay kadib markii dowlado waaweyn oo caalamkiina kula taliyeen in ay kiiskeega maxkamad keento. Arrintan ay dabada ka riixayaan dowlado waaweyn oo caalamiya ayaa arrintan dabada ka riixaya si maxkamadan caalamiga ah ay ugu xukunto Soomaaliland. Arrintaas haddaba waxay Soomaaliland u diyaarsatay. Soomaaliland waxay diyaarsatay looyaro aad khubaro ugu aday kiiskeega u dhiibatay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland arrintaas aad buu uga shaqeeyay. Sidoo kale arrintaas uu kuma kaabnay, wuxuu sheegay inay maxkamado kale jiraan oo Afrika lafteeda ku yaalla arrintaas geyn doonaan. Haddaba Soomaaliland markay sharciyaqaanadaasi samaysatay, waxa arrinta laga hadlayaa waxa la leeyahay: kow, Soomaaliland iyo wixii la oran jiray Soomaaliya may ahayn laba dowladood intay isku tageen wax kala qortay. Dowlad Soomaaliland la yiraa oo 35 dowladood ictiraafeen oo Security Council-ka ictiraaftay oo kursigoogii qaramada midoobay loo diyaariyey oo dhul iyo bad iyo cirba xuduud lahayd. Tusaale ahaan, xuduudda Soomaaliya iyo Soomaaliland u dhexaysa waa mid cad oo yucada marta oo ay Ingiriiska iyo Talyaanigu ay dhigeen. Sidoo kale Ethiopia iyo waad ogtihiin Soomaalilandna, Jabuuti iyo Soomaalilandna waad ogtihiin. Dhammaan xuduudaheega bad iyo dhul iyo cir waa dowlad ay cayinaayeen, laakiinse iyadoo baadi doonaysa gobolladii maqnaa ee Soomaaliya ama gobolladii Soomaalida ee maqnaa ayay xornimadeedii iyo wixiigii ka tanaasushay markaasay caalankeedii dowladdeedii u xeegisiisa. Haddaba arrintu taa way ka dhowdahay, sababta oo ah marka Israaca laga tago Soomaali Italia iyo Somaliland British, waxa caddaanaya in halkaasi ay kaga girhelayso Soomaaliland. Haddaba Soomaaliland barnaamijkeedii aad bay u diyaarsatay, hawsheediina dadyow fara badan, iminka waa caalami marka la eego arrinta badda cas, marka la eego arrimahan, marka la eego MMU-gan, marka la eego intaasoo dowladood oo bilaabad oo Afrika, marka waxyaabahaasoo dhan la eego, marka la eego wadamada Imaaraadka, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Yurub, waxaasoo dhan marka la eego iyo Afrika inteedii badnayd oo arrintaasi hoos uga dhacday iyo dowladaha waaweyn ee dabada ka wada marka la eego, marka la eego shuruucda iyo garta ay leeyihiin reer Soomaaliland ee ku cad inay wax meesha lagu heshiiyey aanu jirin inay aayar xornimadeedii la soo laabato. Waayo marka hore weydiisay iminkan ka soo laabato, waxa leeyahay siday marka hore u geysay xaq ugu leedahay inay iminkan kala soo noqoto maadaama aanay jirin wax la kala qortay oo sax, maadaama aqoonsi haysatay, maadaama xuduudaheegii dhul iyo cir iyo badba ay ahaayeen sax. Waxaa la gaaray xilligii Soomaaliland ay noqon lahayd dal madax bannaan oo cidna u fadhiisan. Sidoo kale waxaad ogtihiin, sida barnaamijkii hore kusoo qaatay, in kiiskii hawada isagana cirka lagu laalay oo Kenya lagu celiyey. Arrimahaasoo dhan Soomaaliland way guuleysanaysaa. Barnaamijka sheergareey reer Soomaaliland meel wagba gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Soomaaliland ha ka naxiyo. Aad baan idiin salaamayaa, kuna soo biiri jiray.